wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdirsaaq Cali Ayaale oo soo gaaray magaalada Ceyrigaabo ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay xoojiyaan isla markaasina si weyn isugu soo baxaan maalinta xuska qaranimada Soomaaliland ee 18ka May. Farkayaga kan qaabilsana inaan dadweynaha reer Sanaag kala qayb galo munaasabadda maalinta weyn ee 18ka May. Sideed iyo tobanka May waa maalinta qaranimada Soomaaliland oo aynu xusno sanad walba markay taariikhdu tahay 18ka May. Waxaan dadka reer Sanaag gaar ahaan magaalada madaxda gobolka Sanaag Ceyrigaabo, degmooyinka kale iyo gobollada kale sida gobolka Baran iyo gobollada kale la xiriira degmooyinka la xiriira waxaan ku boorinayaa inay si fiican ugu soo bannaan baxaan oo ugu soo baxaan 18ka May una muujiyaan cududdooda si wanaagsanna u dabaaldegaan. Waxaan kaloo dadkan si fiican ugu dhiirigelinayaa shayga ugu wanaagsan waa nabadgelyada, in nabadgelyadana la xoojiyo laga shaqeeyo min caasubad ilaa tuulo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceyrigaabo.